Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu wasiirku faahfaahin ka bixiyay xeer nidaamiye ujeedkiisu yahay in wasaaraddu hesho xogta ay uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta. Wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyay qodobadan soo socda: in wasaaraddu ay hesho xogta ay uga baahan tahay shirkadaha ruqsadaha isgaarsiinta dalka, in la xaqiijiyo ururinta iyo bixinta canshuuraha ku waajibay adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu, in la xoojiyo nidaamka wada shaqaynta wasaaradaha iyo shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, in la xoojiyo awoodaha maamul ee wasaaradda. Wasiirka oo arrimahaasi faahfaahinayana waxa hadaladiisa ka mid ahaa: xeer nambar 12/2011 sida uu dhigay qodobkiisa saddexaad faqrada 13-14 waxaan soo saarnay xeer hoosaad ku saabsan la socodka dhaqdhaqaaqa suuqa isgaarsiinta. Xeerkan ugu talagalnay in lagu hago oo lagu maamulo nidaamka isgaarsiinta wasaaraddu, lagu talagalnay inaan kula socono dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta. Xeerku wuxuu sheegayaa maxaa loogu talagalay in dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta loo socdo. Wuxuu sheegayaa waajibaadka wasaaradda laga rabo, sheegaya waajibaadka laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta, iyo sida loo hirgelinayo farsamahaan. Xeerka markaa ujeedadiisu waa maxay? Marka koowaad, waa xeer nidaamiye ama waa regulation laga soo dheegtay xeerka guud ee isgaarsiinta. Ujeedada xeer nidaamiyahan waxa uu koow inay wasaaraddu hesho xogta uga baahan tahay shirkadaha isgaarsiinta si ay u maamuli karto shirkadaha. Marka labaadna, in la xaqiijiyo oo la fuliyo isla markaana la hubiyo canshuuraha laga doonayo shirkadaha isgaarsiinta. Canshuurahaasi waa canshuuro kala duwan, qaarna waa canshuuro laga qaadi doono dakhligooda, qaarna waa kirooyin iyo maaragtay fees ku waajibay khayraadka dabiiciga adeegsanayaan. Sidoo kale waxa nidaamyo ujeedadiisu tahay in la adkeeyo xidhiirka wada shaqaynta ka dhexeeya shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda, oo ay ka mid tahay in ay la hirgeliyo isku furkii shirkadaha waxa la yidhaha interconnectionka, oo imika shirkada waliba gaarkeeda u taagan tahay, iyo in la xoojiyo awoodda kortoogeed ama kormeer ee wasaaraddu leedahay inay shirkadaha ay maaragtay ku qabato. Marka xeer nidaamiye wuxuu sheegayaa qalabka waxa koow looga leeyahay in marka koowaad la hubiyo tayada adeegyada isgaarsiinta bulshada helayso, laba in ay wasaaraddu hesho tirakoob dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta. Dhaqdhaqaaqyada isgaarsiinta waxa naga jeednaa transaction kasto isgaarsiinta dhaca hadduu tahay cod, codka waxa naga jeeda call qof hadlay uu maaragtay qof kale la hadlay, iyo maaragtay hadday tahay dhaato iibsaday, iyo wixii kale soo raaca. Marka inaan helno tiradooda, tusaale ahaan imisa call baa maanta dhacay, imisa SMS baa lasu diray, imisa data ayaa maaragtay ayaa la iibsaday. Sidoo kale waxaa nidaamyo sheegaya in qalabka isgaarsiinta lagu hubiyo dakhliga shirkadaha isgaarsiinta si hadhow loo canshuuri karo si cadaaladi ku jirto, oo qarankana aanay canshuur uga maqnaan, shirkadahana aan la saarin wax aan xaq lahayn. Waxaa kaloo sheegayaa xeer nidaamiyuhu waxyaabaha laga doonayo shirkadaha haysta ruqsadaha, oo xeer nidaamiyuhu leeyahay waajibaadka ama waxa laga doonayo ruqsadlayaasha. Markaa leenahay ruqsadlana waa shirkad ganacsi oo haysata liisan ama ruqsad inay bixiso adeeg isgaarsiineed. Markaa waxa laga doonayaa koow inay bixiyaan xogta laga doonayo oo wasaaraddu xogta ka doonaysa inay soo bixiyaan, siday tahay inay u fududeyso waxyaalaha wixii ku xidhan xogta. Waxaa kaloo laga doonayaa ruqsadlo inuu hubiyo oo uu hirgeliyo xeer nidaamyaasha dambe soo socon doona oo xogtu ay maaragtay u noqon doonto base. Wasaaradda maxaa laga doonayaa? Wasaaradda waxaa laga doonayaa koo inuu hubiso adeega iyo tayada adeega gaariya dadka. Waxaa kaloo laga doonayaa inay u ilaaliso ruqsadlayaasha xogtay gaarka u leeyihiin. Maxamed Xuseen Jaamac, Farxan Xaashi Cabdullaahi, magaalada Hargeysa, telefishinka.